warsaxaafadeed kani kasoo baxay aqalka madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu dhignaa sidatan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta wareegtay madaxweyne ku magacaabay mas'uuliyiintani hoos ku xusan markii aan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 9aad faqradiisa 3aad markii aan arkay aqoontooda kartidooda iyo waliba waayaragnimadooda markii aan arkay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilalkani markii aan sameeyay la tashi ballaaran waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabay mas'uuliyiinta hoos ku xusan Cali Ibrahim Jaamac Baqdaadi gudoomiyaha banka dhexe Axmed Xasan Cabdi Carwo agaasimaha guud ee banka dhexe Cabdirashiid Ibrahim Sheekh agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Cabdirashiid Cabdullaahi Hande gudoomiye ku xigeenka gobolka Salaal Cabdi Xuseen Cabdi Ibrahim la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha naafada Nuux Maxamed Xuseen Aadan gudoomiyaha gudida qandaraasyada qaranka Cabdullaahi Ismaaciil Cabdi Bidaan gudoomiye ku xigeenka gudida qandaraasyada qaranka mas'uuliyiintan hoos ku qoranina waxay xubna ka noqon doonaan gudida qandaraasyada qaranka Cabdi Giire Jaamac Kadiye Xubin Maxamuud Aadan Maal Xubin Cabdi Faarax Ducaale Xubin Maxamed Diiriye Xayd Xubin Caashe Cabdillaahi Cilmi Xubin Maxamuud Axmed Xirsi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu warsaxaafadeedkani ku soo gunaanaday mas'uuliyiintan xilalka ka qaaday waxaan aad uga mahadcelinayaa sidii xilkasnimada lahayd ee u guteen waajibaadkooda shaqo muddadii ahaayeen xilka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland وحرير محمد كوسر تلفزيون كعالمي جايستار تي في هرجيسا